من صالحين تكمدة سلف هذه الأمة أيها وحال علماء كشكايان كتبتك قرية هي تاريخ ديس حجك السعودية بالليل أما سفر بوها سهيدي باكا قوضي سهيدي ما لبا بيرو دحدودا isagoo hilin wadadii yareed maraya ayuu arkay xabad tufaax oo dariiq iska taala oo qaatay oo gaajoonayay oo ka baday xabad tufaax markuu ka baday calooshii ku riday gaajadii ka yar damtay ka dhaadhacday ayuu yiri xaq naas baad cuntay ayaa ku fasaxay nuski kale iska qabtay beertii buu yimid nin beerta ka shaqeynay uu ku yiri beertan ma adiga la maya waan ka shaqeeyaa maxaa dhacay waxaan u maleyn tufaaxani beerta inuu ka soo go'o dariiqo ku dhacay waan gaajoonay nin socota ayaan ahaa nusna waa ka cunay nusna waa kan oo iska qabteen nuskan cunaha la iga cafiyay buu nuskan ha la iga qaato ninkii beerta lahaa baa anu beerta ma lihi waan ka shaqeeyaa laakiin ninkii beertan iska lahaa maal qabeenkii halka buu degan yahay u tagay isaga hadduu ka cafinay isaga taala hadduu ka cafinay isaga u taala halkii buu ugu yimid markuu u waramay ay horta nuska halkan iska soo dhig buur nuskanaad haysato halka soo dhig u dhigay nuskaad cuntayna kaama saamaxayay buur ilaa shuruud baan kugu xidhi hadda shuruudda aadi buuxisid uma ka cafin waa maxay shuruuddaas inan baan dhalay buur aqalka iyo dhex fadhida ma aragto ma maqasho ma hadasho ma qabato ma socoto gabadha shanta arrimood ee ku sheegay le haddaad iga guursato baan kaa cafin haddii kalena nuska iga aad iga cuntay waa xaaraan oo aakhiraad keeniye orod iska socod buu ku yidhi ma aragto ma maqasho ma hadasho gacmo ay wax ku qabata ma leh log ay ku socota ma leh ma yeelahayd adigu ar maxaa odhan lahayd ma sheega way adag tahay soo maaha war nuskaasi nuskayga aakhirahan la taga buu odhan lahaa ma tan lixaadkiiba ka wada maqaya ma ciduu saaruu rabaad odhan lahayd ma ciduu dul saaruu rabay laakiin ninkan waa nin muumin aakhiru ku xisaabtamaya waxa uu ku xisaabtamaya xadiidkii nabi maxamed ee ahaa luqmad xaaraana qofka afkiisa geliya 40 maalmood soon iyo salaad iyo duca laga aqbali maayo dhakhtarada zamankan waxay baadheen cuntada qofku maanta uu cuno nafaqada cuntada jirka meeqay ku sii jiri kartaa waxay ogaadeen 40 maalmood inay tahay waa 40 nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam uu waxyiga inoogu sheegay luqmad xaaraan ninka afkiisa ay gasho caloojiisa gaadho 40 maalmood soon iyo salaad iyo duca laga aqbali maayo rasuulku yiri taabu markaa ka fikiraya saxaab ninkan waan guursan buu yiri ma leega cafin ha aqdigu markuu dhaco waan ka cafinayna inta ka horeysase ka cafin maayo ninka dhalinyaradu daa'iman wuxuu iska jecel yahay gabar qurux badan soo maaha oo cad oo dheer oo laankaayo ma sha Allah ninkana gabar macduurada loo bandhigo shan ceebood lagu sheegay arag la'aan maqal la'aan hadal la'aan gacmo la'aan luga la'aan haddana waa aqbalay ninkii markaas aqdigii lagu dhiftay markaas waxa odagii baa yidhi haddaba mar haddii aqdigii dhacay waa ka saamaxay aroosna waa tahay inantii waa taqolka ku jirta way ku sugaysaa orada u galbu ka yidhi adigu haddaba waa xaaskaagii isaga markaas la sii hadlay wuxuu yiri haddaad la hadashana ku maqli mayso haddaad isor taagtana ku arki mayso haddaad maarataanay adu qeeladana ku maqli mayso haddaad gacanta u fiiqdo gacan ma hayso haddaad ka ictiraada kici mayso markaa buu yidhi maxaa la samayn marba waad ku jirtaa oo waad gashee ilaahay baana kula soo doontay aakhira naarta ka badbaadide iska salaam malaa'ikta ilaahay baa ku jawaabi doontay darka buu soo galay assalaamu calaykum ورحمة الله وبركاته مركز أقل كبرتميه سواء الله جود ياري جبر أدمد قروح ذي يدو كلا أدون كأنن أولين الله ملاينا يحور العين سبلا كصور على عينته وإيه إلا الشيء يودن وحبل عينه كجرين إني هي بيقبتا مقال كي بيقبتا هذا الكي بيقبتا سعود كي بيلاده هاي قعمي هي بيقبتا مركز سوجوك سدي ملها أنا قلدنا وقل كلا أيان صوق لي ما يبي كتري زوجة دادي بان هاي إيه كلا بيكتري markaas uu ku aabaha sidoo igu sheegay si ka duwan bay u dhacday xantu waa xaraam bay ku tiri aabaha xaman waxa uu ka yiri aniga ii sheegana ku jawaabiye ma aragto igu yiri sawdagay arkaya ma aragto oo inantaydu macsiye ma aragto weeyaan oo raga ajaanibta ma aragto weeyaan ma maqasho oo
wax ilaahay nabi maxamed ka cadhaysiinaya ma maqasho weeyaan ma hadasho oo dikri iyo quraan iyo hadal annaka inagula hadlaysa mooyaane hadal ilaahay ka cadhaysiinaya kuma hadasho ma qabato oo nin ajaaniba weligeed gacanteeda kumay qaban ma socoto oo lugaheega meel ilaahay u ka cadhoonayo umay adeegsanoo lugaheega kumay marin buu yidhi sidaas waa bahay u jeedaa si kale hamoodin bay ku tidhi waman yattaqi llaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xayثu laa yaxtasib meeluusan ka filaynin ayaa arsaaqada ilaahay ka siiyey beertii baa la siiyey gabadhii maalqabeenku u dhalayna waa loo dhisay acdam min haadaa baa la waxaa ka sii qiimo badan oo ka sii weyn ninkaa saalix ee weliga ahaa iyo gabadha mutiicadda ahayd ee aabbaheed iyo hooyadeed talada aabbihi hooye ku guuraysay ee taladeeda aanan ku socon ee talada labada waalid aqalka u fadhidayna waxay ku curteen labadaa qof markay isku tageen imaamul acdam bay ku curteen imaam xaniifa imaamul acdam imaam nucmaan binu thaabit imaam xaniifa imaamka a'immadoo dhan imaamka uu ahaa ee imaam maaligna wax baray ee imaam maaligna imaam shaafici uu wax sii baray shaaficina imaam axmed uu wax sii baray imaamul a'imma baa la yidhahdaa waa imaamul fuqahaa sheekhaasee gabadhii iyo ninkaas saalixa markay isku tageen weligaa ilaahay ee cilmigiisu maanta adduunkao dhan uu buuxiyey ee faqiiha ahaa ayaa ilaahay labadaa qof ka soo dhex saaray war walaalayaal dhallinyaray haddaan ilaahay ka cabsoonno oon ilaahay dhab u rumayno oon daacadda ilaahay ku dadaalno oo sida ilaahay naga raba aan yeelno sidaan doonaynaa nolosha adduunyada inninkana laynooga dhigi war may maqlaysaan dhallinyarnimadaada ilaahay ku xidhnow cabsida ilaahay baa meel walba galaysa ogow reer wanaagsan cabsida ilaahay baa kuu haysa arsaaqad barakale cabsida ilaahay baa kuu haysa oqoon wanaagsan cabsida ilaahay baa kuu haysa sharaf iyo cizi cabsida ilaahay baa kuu haysa hadday cabsida ilaahay meesha aynan ku jirin waxa aad baranaysaan waxba kama jiraan ogaada injineer waa inuu alla ka cabsi yeeshaa dhakhtar alla ka cabsi waa inuu yeeshaa directorku alla ka cabsi waa inuu yeeshaa wasiirku alla ka cabsi waa inuu yeeshaa madaxweyne alla ka cabsi waa inuu yeeshaa taajirku alla ka cabsi waa inuu yeeshaa faqiirku alla ka cabsi waa inuu yeeshaa alla ka cabsi nolosheenna hadduu ku jirin waxa aan baranayno waxba kama jiraan ogaada